سائر كودن بيا مسؤولة تدوها ده كودن ما يسحل قد أنا كورتني أفراد وحوله يعني قبله إن أكتر حال من كبدن أي دولة شتو دين تم حيك قبطة سؤالش الجواب تدوه بنان تايو هدي وقتها هي جوبت اللي تشوه أي كتة هاي قروح يحرقوا قروح ذي يحرقادو لبا لبا دبا وي سامية أدو واحد رومي سانتا هاي وو سامية وهذا قروح ذا لغو حرقو ذاي ما وضا أها وحي إشو قابتو سوچيد إشو وحي قابانا يسو إنا قروح أرقتو يتشعلا يسا تمرار بدن وحا قلبيغا كتيرا كهر ري قوفك مركو مسلمي هاي marka aad jumcada u soo xiranayd ku soo xaragoon iyo gabdhaha asturaad iyo jalaabibta ku xaragoonayay xaraga uma aha qofka aan muslimka ahayn ama aan asturaanta rabin waxaan soo gaarnay waqtigan dhar lagu xaragoonayo oo dabada diirdiiran oo qaawan oo looyaha diirdiiran oo qaawan qofkan isagu wuxuu arkaa halkii u dambeeyay inuu xaragoonayo dabadi siina waxa dharkana waxaad moodaa dharka intuu dhamaaday la tuuray inuu baasha qashuqubka ka soo qaatay baad moodaa dhinac marka laga eego dhar shucuubta ka marka saad darteed dhaqankuna wuu saameeyaa maxaa dadkan waqtiga iyo goobta dhaqan u ah bulshooyinka kala duwan dhar kala duwan bay ku xaragoodaan soomaaligu dhar wuxuu ku xaragoodaa shucuubta qalagaan hadii loo geeyo ayna qashinka ka soo qaateen شعوب تقلان قارب حيكو حرق وضان هدير لغوك كان آذان وحبكو فاشين لكن يكتو هذا قالك مركي ونن يماني معاوي سوحرتو تورير ديرن هالكا سو سارتو عما مندق قربك سو سارتا عما مرح ساعو سو دوبتاي ينك حرق دي سيسوركي يتايق اي تاي دي اسكيني معيان ننك معاويستا يكباها بوتكا يقو عشالكا كو حرقونا يه iyey mid ka sirwaal daba gaabka ku xaragoonaya iyey gabadha goonada baliyahaydu muudan ku xaragoonaysa iyey mid jalbaabka ku xaragoonaysay marna mabaadi' la rumaysanaya xaragadii quruxda saameeya marna qofku dhaqan ba saameeya markay inta is waafaqaan dhaqanka iyo diinta iyo waxba iska waafaqdan boodarku midabada iyo bilicda iyo moodeelka ay iman kara imanayaan sadarteed baan marar badan wixii ziina ah ama labiska dadka alla yiraahda oo waxyaabaha zamanka la joogo iyo goobta la joogo labaduba ay saameeyaan waana waxyaabaha soo gala curfka iyo caadaadka axkaamta ay la wareega ee la yiraahdo tagayur fatwa ama futya ama tagayur axkaam bitagayur zamani walmakaan waqtiga iyo goobtu markay isbedelaan xukunkii waa isbedelaya oo waxaa jira wax halkan xaaraanka ah ka ah markaad joogto meel kale markaad toogtana xalaal ku ah meesha kale wax xalaal kuugu ah halkana xaaraankaaga soomaalidu ragga macawisaa xirta dumarku inay macawis intay xirata magaalada ugu soo dhaadhacda ma banaano tashabuh birrijaal waay laakiin shucuubta afrika qayb ka mid markaad tagto macawista dumarka xidha rag ma xidho halkaa markaad tagto dumarkaa ku xaragooda laakiin rag ma xidhaan marka zamankii isku mid baa la joogaa laakiin goob makaankii baa kala duwan sidaa darteed waxaan rabaa inaad halka ila taraaray haddii ay goobta la joogo iyo waqtiga la joogo ama sanka ha noqoto ama dhegta hal meel ka badan ha noqoto duritaankeeda iyo wax kusurideedii iyo ku dhejinteedu ay qurux iyo ziinada ka mid tahay way bannaan tahay wabillahi towfiiq